badan ay baalatigay maestro ilaaho xabab muqdisho madaxweynaha puntland iyo madaxweynaha jubbaland xoogaa bay kala horreeyeen waqti isku dhabay soo degeen waxaana la kulmay mid walba la kulmay si gaara ula kulmay safiirka dowladda maraykanka u fadhiya iyo voto waxuuna la iska wareegsanaya si xaaladda guud ee dalka iyo sidii maaratay wixii la isugu yimi ahaa in doorasho ka dhacdo dalka laga wada hadlayay taasi madaxweynayaasha iyo safiirka gaar u ahay xalay madaxweynaha dalada madaxweyne iyo iyo madaxweynaha dowladda federaalkaba ayana xalay cata wada yeeshay soo dhaweyn buu kulankaasi ahaa maanta waxa weeye sida gargaar ah baa lagu kala jiraa oo madaxweynuhu arkaya puntland mudane saciid cabdulaahi diri siyaasiyiinta muqdisho joogta ee soomaaliyeed reer jubbaland iyaguna waxay arkayaan madaxweynaha madaxtooyada jir ku leeyihin oo arrimaha arrinka gedo bay ka wada hadlayaan marka shirar gargaara socda weli shirkii rasmiga ahaa ma furmin kulamada safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto iyo madaxweynaha Puntland ay wada yeesheen markaad si gaar a eegto arrimaha doorashada maxaa la iska yiri qodobo waxaa jiray Puntland iyo Jubbaland ay diidanayeen arrimahaas ka waran waxaa weli lama gaadhin arrintaas waa arrin u taala Soomaalida laakiin niyad wanaag iyo niyad samid iyo in maaratay haddaa tacaarub dalaanayso in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah baa laga wada hadlayay wax gaar qodobo gaar ah oo maanta laga wada hadlay ma jiro arrinta oo saas u baahay kulamadii xalayto cashada ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya iyo madaxda jubbaland iyo puntland wax wada hadal ma jireen oo madaxweynaha dowladda federaalka soo dhaweeyay wax talo gaar ah ma jiro